ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa ka mid ah shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre midowga yurub oo warka soo saaray xilka qaadista khayre dowladda soomaaliya oo ka jawaabtay cambaareyn uga timid beesha caalamka iyo saraakiisha dowladda yemen ee sacuudiga uu taageero oo ku xirtay turkiga iyo riyaad oo tallaabo ka qaaday qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dhegaystayaal taariikhdu waa 7-ka bisha luulyo sanadka 2020. aynu ku bilowno ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa khudbaddii uu ka jeediyey muqdisho waxa uu ku sheegay in xukuumadda uu madaxda ka ahaa ay ku guulaysatay arrimo muhiim u ahaa siyaasadda dalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa soomaaliya soo maray burburkii kadib isagooo xilka hayay ku dhowaa 3 iyo bar ama 1247 maalmood golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa cod sabtidii uu qaaday xukuumadda xasan cali khayre waxa ay kala laabteen kalsoonidii haddaba maxaa u qabsoomay khayre intii uu xilka hayay maxaase lagu xasuusan doonaa waxaan halkan ku soo koobaynaa qaar ka mid ah waxyaabihii uu qabsoomay iyo kuwa lagu eedeenayo xukuumaddiisii in ay ka gaabisay koowaad dayn cafinta khayre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisii ay dib u habeyn ballaaran ku samaysay nidaamka kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaalaha dalka soomaaliya taasi oo saamaxday in soomaaliya laga cafiyo dayn lagu lahaa muddo dheer waxa uu sheegay in arrintaasi ay xukuumaddiisa gelisay dadaal iyo weliba wakhti badan inkastoo aan weli soomaaliya si rasmi ah looga cafiyin daynta lagu qiyaasay in ay ka badan tahay $5 bilyan ayaa hay-adda lacagta adduunka IMF bishii maarso ee sanadkan waxa ay sheegtay in dalka uu gaaray marxaladda ugu dambeysa ee hanaanka dayn cafinta ee loo sameeyo waddamada faqriga ah arrintaasi ayaa horseeday in soomaaliya ay soo ceshato xiriirkii ay la lahayd hay-adaha maaliyadda caalamiga ah taasoo horseedi karta horumarinta dhaqaalaha dalka iyo weliba in malaayiin qof laga saaro saboolnimada ay ku nool yihiin arrinta labaad ee khayre lagu xasuusan doono waa dib u dhiska ciidamada xukuumaddii xasan cali khayre ayaa bilowday hanaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee lagu sameynayo ciidanka soomaaliya si loo ogaado tiradooda saxda ah iyo weliba tayadooda waxaa sidoo kale jirtay in dowladda soomaaliya ay si muuqata ugu tiirsanaatay ciidamo boqolaalaha oo ay ku tababartay xeerada turkiga uu ka dhisay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee tarksom howlaha aan qabannay waxaa ka mid ahaa in aan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka ayuu yidhi xasan cali khayre sidaa oy tahayna xukuumaddii xasan cali khayre waxaa lagu dhaliilay in ay ciidamadaasi qaarkood u adeegsatay qaab siyaasadeed horaantii bishii maarso ee sanadkan 2020 ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada baradxaawo kula dagaalamay ciidamada jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan maraykanka ayaa dhaliilay ciidamadaasi ay dowladda geysay gobolka gedo waxaana uu ku tilmaamay kuwa laga weeciyey qorshihii sugidda amniga dalka iyo weliba la dagaalanka al-shabaab arrinta saddexaad ee xasan cali khayre xukuumaddiisii lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa xasan cali khayre ayaa khudbaddiisii iscasilaadda ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayay ay wax badan ka qabatay la dagaalanka musuqmaasuqa soomaaliya inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo loo xiray musuqmaasuq haddana ma jirin cid inta badan maxkamad loo soo taagay oo lagu riday xukun ku aadan wax isdabamarin dhaqaale cabdirashiid axmed oo ahaa la taliyaha khayre ee dowlad wanaagga iyo weliba isbedelada laga samaynayo dalka ayaa warbaahinta u sheegay in wax badan oo khaldan ay dhaceen ama ay ka dhaceen intii uu xilkaasi joogay soomaaliya waa waddan shaqooyinka la qabto oo dhan ay maalgelisa beesha caalamka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu sameeyey hannaan mashaariicda dalka looga wareejinayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo la isugu keeno xafiiskaasi si loo kontaroolo ama loo xakameeyo
dhammaan qandaraasyada dhaqaalaha iyo waliba tirada shaqaalaha ku lugta leh ayuu yiri Cabdirashiid sida ay shaacisay hay'adda caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Transparency International Soomaaliya ayaa sanadkii 2019 noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka waxana ay gashay kaalinta ugu hooseysa ee 180 arinta afraad ee Xasan Cali Khayr lagu xasuusan doono waxa kamid ah amni darada qaraxii Zoobe inkastoo bilihii u dambeeyay ee sanadkan uu soo hagaagay amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee xarunta u ah dawladda Soomaaliya ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qur ah inta la og yahay taariikhda Soomaaliya waxa uu dhacay intii uu xilka hayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr 14kii Oktoobar ee sanadkii 2017kii xilli galabnimo ah ayaa gaari xamuulaha oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa waxa uu ku qarxay isgoyska Soobe ee Muqdisho qaraxaasi ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 600 qof sida ay sheegeen hawlwadeenada caafimaadka ee Soomaaliya ma jirin cid ka tirsan mas'uuliyiinta sare ee dawladda ee ammaanka oo xilka looga qaaday qaraxaasi dadka badan halaagay gaar ahaan wasaaradda amniga arinta shanaad ee Xasan Cali Khayr lagu xasuusan doono waa Cabdi Kariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dabayaaqadii bishii Agosti ee sanadkii 2017kii dawladda Soomaaliya ayaa Cabdi Kariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u gacan gelisay dawladda Itoobiya arintaasi oo carab badan ka dhaxabuurtay bulshada Soomaalida xukuumadii Xasan Cali Khayr ayaa sheegtay in DBC Qalbi Dhagax ay ahayd arin sharci ah oo waafaqsan heshiisyo dhexmaray labada dawladood Qalbi Dhagaxna uu ahaa nin Al-Shabaab xiriir la leh oo argagixiso ah qodobkaasi intaas ayaan u gudbaynaa ururka midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr taasi oo ururka uu ku qeexay in ay dib u dhac ku tahay horumarka Soomaaliya nasiib darro arrimaha ka dhacay golaha shacabka Soomaaliya sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin Soomaaliya iyo waliba kalsoonidii midowga Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yiri wakiilka sare iyo waliba madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub Josep Borrell hannaanka loo maray mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuuriga ayuu yiri codkii sabtidii ee golaha shacabka ayaa yimid maalin kadib markii la soo gabagabeeyay kulankii madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada kaasi oo la isku raacay in uu xigo kulan kale oo dhacay 15ka bisha nagu soo aadin ficiladan waxay xushmad darro weyn ku yihiin aasaasyada dastuuriga ee Soomaaliya ee midowga Yurub uu maalgelinayo ayuu yiri Borrell midowga Yurub wuxuu si taxaddar leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay sameynaysay ayuu yiri qoraalka midowga Yurub ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale dawladda Mareykanka ay sheegtay in kalsooni kala noqoshada xukuumadda Khayr ay dib u dhac ku tahay isbeddelada horumarka ee ka socday dalka Soomaaliya dhinaca kalena dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay cambaareen uga timid qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka kuwaasi oo sheegay in aysan ku qanacsanayn qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr shirka golaha wasiirada oo uu shirku doominayay si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa looga hadlay hadalladii ka soo baxay Mareykanka iyo midowga Yurub golaha wasiirada waxa ay boogaadiyeen taageerada beesha caalamka ay mar walba la garab taagan tahay dawladda federaalka haddana dhinaca kale waxa ay golaha wasiirada ay safiirada iyo waliba dawladaha aan saaxiibka nahay ka codsadeen in ay ixtiraamaan madax banaanida dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu intaasi raaciyay in wixii talaaha ay hayaan ay tahay in ay u maraan wada diblomaasiyadeed sidoo kale taasii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bartisa Twitter-ka ku soo qoray golaha wasiirada waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in saaxiibadan beesha caalamka ay ixtiraamaan madax banaanida dalkeenna iyo waliba dastuurkeenna hadalka dawladda federaalka ayaa yimid kadib markii Mareykanka iyo midowga Yurub ay sheegeen in xilka qaadistii Khayr ay ahayd mid aan waafaqsanayn nidaamka madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka midowga Yurub Josep Borrell ayaa
شگه این هنان کی او گله شعب که بر رمان کسومالی عمری کلسونی کلا لابشه ده حکومت ده حسن علی خیر اوها مد آمبوحن شروطه دستوریگا وحی انتصر رعی این سومالی ای وحبدن ادیمن اما وحبدن ادیمن یهین مرکل لگه الله یا دارش ای شعب کو عدایان مدح داده انت حلقاسی لگه گاریانه ای هوگامیاش سیاست دل ک مسؤولیت کسارنتهای سیاست قرن او لود اقلیهای سفارت مرایکن که ای سومالیه ایا یه نور قراره او ای سوسارت کوشکتی این هبرای برلمان که او دیو نه او کنیو قرشیه دیو هواینتا یه ولی به تاجرات مرایکن که او سینه ی سومالیه قدومیها گله شعب که محمد مرتضی عبدالرحمن ایشان یه لباتن کی بیشن و حاوشگان حلی بان جاریه بقول ایه تطباتن ای حلک که قادن رئیس وزاره حسن علی خیره سی شعر انتازی و حس سؤال قلی قار کمیده حلی بان ضا آشگه این حلک قادسته ایشان هاین مدوافق سند استور که هذل کبیش عالم که ایان لوجین و حاو اولی میکنه تاجر ضا ایسیس سومالیه جارهان حلگر الله فلیو این ای جان که گیستان دورشون که dawladda Soomaali ayaa hore dalka uga saartay wakiilkii gaarka ah ee xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya kadib markii uu warqad ku aadan rafshadii ka dhacay bay dhaba u diray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya dawladda ayaa xilligaas sheegtay in Haysoom uu galay khaladaad badan isla markaana uu wasiirka amniga gudaha ula dhaqmay sida masuul isaga ka amar qaata oo kale tahay qodobka ugu dambeeya ee warkana xulufada Saudiga uu hoggaaminayo ayaa la sheegay in ay xayiraad ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa saraakiil Yemen u dhashay oo ka tirsan dawladda Cabdirabi Hadi Mansur sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Yemen sida ay wakaaladdu sheegtay ila wareed ka tirsan hay'adda duulista raidka ee garoonka diyaaradaha Cadan ayaa shaaca ka qaaday in xulufada ay adkaynayso wadiiqada socdaalka ee dadka ka baxaya Yemen iyo waliba kuwa manaya talaabooyinkan ayaa ujeedkoodu yahay in lagu raadraaco duulimaadyada saraakiil ka tirsan dawladda Haadi ee isaga safra Cadan Turkiga iyo waliba Qatar iyadoo uu jiro walaaca in saraakiil ka tirsan xukuumadda Haadi ay si qarsoodi ah xulufa ula sameysanayaan Turkiga xayiraadahani waxa ay maadeen iyadoo la faafiyay war sheegaya in Turkiga uu doonayo inuu ku lug yeesho Yemen isaga oo kaashanaya saraakiil safarro ku martay Cadan Qaahira Doha iyo waliba Istanbul warbaahin uu maalgeliyo Imaaraadka ayaa wariyay in Turkiga uu faragelinayo Yemen isagoo oo taageeraya xisbiga islaax oo loo arko in uu xubin ka yahay ikhwaanul muslimiinka inkastoo arrinkaasi xisbiga dafare si kastaba Turkiga waxa uu dhawaan ku dhawaaqay inuu hoggaamin doono hawlgal bulcada uu kula dagaalamayo oo ka dhacaya ama laga furin doono gacanka Cadan horaantii bishan ayaa sidoo kale la wariyay in Saudiga uu bilaabay in uu saraakiisha Haadi ka saaro hoteelada isla markaana uu dajiyo guriyo raqiis ah bartamihii bishii May ayaa loo sheegay saraakiil Yemen u dhashay in ay faarujiyaan hoteelada maadaama ay dawladda Saudiga dhaqaale ahaan awoodin in ay bixiso kharashka hoteelada ay ku degan yihiin inta si daawad yar dhigisyal waxaan oo gadan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable